horta waad ku mahadsantihiin warbixintaadna siiseen, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr su-aal idinka weydiiyo warbixintanaadna siiseen. Su-aasha koowaad idin weydiinaya waxa weeye, ma jirtaa heshiis idinka iyo wasaaradda waxbarashada idiin dhexeeyey oo sheegaya ama qeexaya marka aada shaqada dhammaysaan, marka aada dhammaysataan waxbarashadiina tababarka, inay shaqadiinu gaarantii tahay oo shaqo laydin siinayo oo ballanqaad cada? Miyay jirtaa heshiis ama af ah ama qoraal ah ama wasaaraddu public kale ay u sheegtay? Horta miyay jirtaa taasi? Waa su-aasheyda koowaad taasi. Su-aasha labaadan idin weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegteen in ay dowladdu ay laba sano muddaa tababar macalimiin idin siinayso aad boarding ku jirteen. Dabcan dee qaranka oo waxaad horta xaq u lahaydeen in laydin tababaro, idinkuna qaranku xaq buu idin ku leeyahay. Diyaar ma u tihiin imika sidaa uu aada sheegayseen? Haddiiba laydinku qoro meel degmo ah ama meel tuulo ah ama meel miyi ah inaad ka shaqaynaysaan, diyaar ma u tihiin? Waa su-aasheyda labaad. Waxaad sheegtay gabadhu, waxaad sheegtay mas-uul iyo inankaas wuxuu sheegay mas-uul ayaa idinku yidhi annaga nooma shaqaysaan, idinma shaqayno, ee xafiiska nooga baxa. Mas-uulka magaciisa ma sheegi kartaan iyo darajada uu wasaaradda uu ka hayo? Su-aasha u dambeysa idin weydiinaya waxa weeye, maadaama idinka laftigiina uu qaranku tabac idin geliyey, laftigiinu diyaar ma u tihiin haddiiba ay suurto gelayso inaad tambareeri qaranka ugu shaqaysaan inta beerolka ama shaqadiina la samaynayo, shaqadiina ama mushaarkiina ama shaqogelintiina la diyaarinayo, haddiiba ay dhacdo inaad tambareeri laydin soo bandhigama ku shaqaynaysaan? Intaas ayd weydiiya anugu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada waan uga mahadcelinayaa siday inoo soo dhaweeyeen mar labaad. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalaha uuna weydiiyey xildhibaan axmed jaamac saalax. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi, miyay jirtaa wax heshiis ah oo si toosa idin dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo ka macalimiin ahaan af iyo qoraal kay doonta ahaatay? Jawaabtoo kooban waxa weeye, heshiiska waraaqa oo nala ka saxeexay oona si toosa u saxeexnay markaan kuleyada nimi horta annagu ma jiro, laakiin waxaa jira afka in nala ka yidhi iyo shuruudihii aanu ku soo xulanaynay meesha waraaqda idin hortaalla ay ku qoran tahay inaan noqon doono macalimiin, una diyaarsannahay inaan macalimiin noqoto. Shuruudaha ka mid oo ku jirta talabaad, diyaar ma u tihiin meeshii laydin geeyo? Qof walba wuxuu diyaar u yahay intayda halka joogta iyo inta maqaliba, qof walba meeshii lagu qoro inuu tegi doono ee gobolkiisa ka mid ama meel kale qaran ka mid ah, miyi magaalaba diyaar baa waa noo sheegnay ilaa wasiirka, laakiin diyaar uma nihin in qayb naga mid a meel lagu qoro inta iyada kalena la haleeyo. Taa diyaar uma nihin. Sababtu ku tahay 230-kaygaasuba ujeeddaan ku soo wadagalnay meesha, ujeeddana waa ku dhammaynay. Ujeeddadaan ku soo wadagalnayna maanta isku hadaf baanu nahay, gobollo kala duwan baanu ka nimi inaanu isku si siman u shaqo galno oona shaqadii u bilowno. Haddii qorshihii wasaaradda markaa nagu soo ay soo haysay shaqada ay sideedii u fulinayso oo aanay dee ka bixin inay sideedii u fuliso, dhammaanta iyana dee aanu qoonto saxa aanu wada helno baanu diyaar u nahay. Laakiin in la yidhaahdo iskuul hebel oo miyi hebel ka bannaan baa hal qof looga baahan yahay, qof uu tag, taasu dee waxa weeye annagu ma baaninta, waayo dee waxa weeye wax macnaha inoo samaynaysa ma jirto. Su-aasha saddexaadna waxa weeye, mas-uulka magaciisi, mas-uulka magaciisii anigu sax u garan maayo, laakiin waxa weeye HR-ka weye mas-uulka muhtaar baa Xuseen Faarax Sitiin baa layahay mas-uulka magaciisiina maalinta Sitiin. Su-aasha u dambeysa ee ah qaranka ma ugu shaqaynaysaan si tambareeriya, qaranka waxa weeye haddaba dee intaan joogna magaalada aan halka joognayba dee xiisado waanu ka galaa oo arday badan anaga midi way dhigaan wax oo u shaqeeyaan, laakiin sidaanada xaq baan u leenahay, qarankuna xaq baan ugu leeyahay waqti ka mid waqtigayga oonu siin karaa qaranka, laakiin qaranka dee inuu horta isna bal na shaqo geliyo waan dee damaanqaadkeedii baa dee horta u baahan wixii kala cadaada. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Magacaygu Maxamed Muuse Maxamed. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa guddida arrimaha bulshada, waan uga mahadcelinayaa kulanka iyo say noo soo dhaweeyeen. Ardaydana waxa weeye waxaanu ku wada soconnaa
هل وجدان ولا نهاي أنت يا ذلك شو كتير قدر من هين أبو بقولي سقال الله تنقى فيها نهاي أبو ذا بقولي سقال الله تنقى يا قفنا هل وجدت ذيلي وحوي ويديارين قرن كده إنه شقيا نمر لبا ما طالعين ديدنا شقيا لكن سقرن كي إنه ده نشقى جليو أيون ويا وحنا توقع بهن نهاي إشيز كاسنا وإشيز كا أي قلنا هيدها سيف ترين يوكر يا لك قلنا وسارة عبر شطة يا ورانا يا إن أي هايدو بحين دونا واحد كوبا حيماش وكل يدو شتت لورد سيا أول طيارة معلمين تا معلمين طيارة لقاسو صاروا معلمين تا سنة دوكسية دي باهيدو دي يبايلا دوكسية دا كشرتة أي بوحية إن كان وهلي سنة كور دونتان إن وحن كود دريا سؤالها ونودي حدوانك أدور تو ما سيني هاي وحن سعني بعدين سؤالي وحك بربنا لويديو إن بلانقات كان رسمي قاه حلبان وسارد ما ترتو ورتا دوكومنتي يمكن اورا سايتي عندك ما شقيسو ورا قالك لقاتا ما ترتو دوكومنتينا لو كو قري marka damaysan wasaarada dawladda shaqeynaysa isla anaga wasiirka la fadhina waxa su'aasha la weydiyay maamulka kulliyada fadhiya oo u joogo marka maxamed umar ayaa la weydiyay waxa ku yiri wasiirku miyad haysaan wax cadeyn oo aad ka qorteen ardayda oo meey u balan qaadeen oo ah inaad shaqaaleysiinaysan miyad haysaan en masuulka maxamed umar wuxuu ku jawaabay may waxaanu waxay naga ahayd guwaabo arin guwaabaa bay naga ahayd oo ku guwaabinayney inay shaqo galeeyaan oo ay shaqaale noqonayaan oo gudoon ku xigeen kulliyada gudoon ku xigeen weeyaan kulliyada aan arinka markaa guwaabo guwaabada ahna u dhawrta guwaabo waa qofku inta markuu ardayga ahay uu qabi kara guwaabo laakiin uma nusucday in la dhaho guwaabo arinkaas guwaabo ha rasmi waxa rasmiga abda oral ha ahaado ama document ha ahaado sidaas oo xilbanka ino sheegay intaas aan kaga baxaya su'aasha kale labaad ah diyaar ma u tihiin inaad meel kasta ka shaqeeyaan qof kasta gobol bukeyn 299 ka arday ee macallin iyo tababarka qaatay qof kasta wuxuu ka yimid gobol bukeyn gobolkiisi ma in aanu balan qaadayno in lagu celiyo oo gobolkiisi ka hawlgelayo ama gobolka miyigiisa ahaada ama degmooyin kamid ah ahaade mise in leeyahay aniga maanta caynaba ka yimi badham waxa lagu geynayaa salal baad ka shaqeynaysa runtii qof kastaaba gobolbu ka yimi in markaa qof kasta loo tixgeliyo ayan codsanaynaa gobolkiisi in lagu celiyo maadaama markii hore imaneynay ay ahayd goboladii baad kula noqonaysaan waxaad barataan oo liidi ka baahan yahay wataa waan codsanaynaa waa tixgelin hal mid baa ii harsan oo ah bilaash ma ugu shaqeynaysaan qaranka anu shaqada macallimo waxaan bilaabay 2017kii oo aan secondary ka baxay ayaan isla dugsigaygii hoose dhexe horeyaal primary school aan ka shaqo bilaabay 18kii iyo 19kiiba waan dhigay 19kii bishii 12aad ayaan ka soo baxay oo aan soo xareystay kulliyadda maanta aan ka qalantibiyay labada sano waan ku soo shaqeeyay macallinimo arday macallimiin badan oo soo shaqeeyayna way jiraan 14kii ka baxay oo iskuuladii degmooyinkooda ka shaqeynayay imin kana waanu shaqeynayo waxaan u shaqeynaa dadkii wixii aanu baranay bal inaanu ku celino oo aanu dadkii anagoon cidna ku xirin lacagna siiya inaanu u shaqeyno haddii ay jirto damaanad cad oo nala ka qaadayo oo wasaaraddii ah oo idinku gudida arrimaha bulshada inaad noo dhaxaysaan oo ah in damaanada la qaadayo aad ku shaqeynaysaan oo waqtigaana aad helaysaan bayroolkii iyaduna waa wax markaa aanu diyaar u nahay